waxyaalaha mucawiqaadka ama xannibaya ama hor istaagaya mararka qaarkood cadaalad in la sameeyo. Waynu u baahannahay inaynu aad uga taxadarno ilaa lix arrimood ayaa ugu muhiimsan markii mujtamacaan aad iyo aad u fiirfiiriyey. Waxaa ugu horreeya waxyaalada dadka cadaaladda ka kaxaya, alqabaliya, alcasabiya, waa shayga koowaad oo Soomaaliya halkaa ina dhigay. Qabyaalad cadaaladii looga tago oo si xun laysugu hiiliyo oo nintooxsi iyo dhulmi laga galo, maxaa yeelay haddii qabyaalada ay jidho, macnaheedu waxa weeye qolo walba inay tiraahdo aniga keliya ayaa jira, waa anaaniyadii, cid kale qabiilkayga iyo gobolkayga mooye cid kale noolaan mayso, wixii kalena waxay keenaan waa khaldan yihiin, danta anigu aan wato keliya ayaa saxsan, waxyaalaha inaguna aynu ku burburnay ummaduhuna ay ku burburaan wey. Allah markuu leeyahay ya ayuha alladhina amanu kunu qawamina bilqisti shuhadaa lillah walaw ala anfusikum aw lilwalidayn walaqrabin. War cadaaladu hadday naftaada ku jidho waa inaad cadaysa labada waalid, xigtadii waa inaad cadaalad ka samaysaa. Qabyaaladu waxay ina geeyisiisay in la soo saaro mararka badan madax tii munaasibka ahayd aan ahayn, oo lagu soo saaray hebel waa reer hebel, iyadoo la helayo dad badan oo ka daacadsan, ka aqoon badan, mansabka uga munaasibsan, laakiin qofkaasi waxa uu ku yimid oo keliya ay tahay inuu yahay reer hebel. Waxyaalaha ummadaha burburiya way innagana halka ina dhigay. Waa tii nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa ahaa, unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman, walaalka u hiila haddii uu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Markii asxaabtu ay weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, garanay haddii laga gardaran yahay markuu gardaran yahay sidee ugu hiilinayna, dulmigaad ka qabanaysaan buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waaka way jidhaa hadda waxa ina ka shaqeeya waxa weeye qabiilkaaga u hiili gar iyo gardaraba, waa wixii ummadihii hore ay ku ba'een. Arintaas ilaa laga xoroobo qaran iyo dowladnimo jiri mayso, ummadaha adduunka ka jira la tartami mayso, la tartami mayno, xataa diintii iyo cibaadadii iyo tawxiidka baa wax u dhimaya. Maxaa yeelay marar badan qabyaalada waxaa laga hormariyaa diintii iyo cibaadadii Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala, ayaa qofka waxaa kala weyn inuu qabiilkiisa dulmi ugu hiiliyo, taasuu tixgelinaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha cadaaladda wax u dhima oo aad u badan hadda siyaasadda waa meelaha ugu khatarsan. Markii qofku kursiga aanu u imaan ummadda inuu u shaqeeyo, ilaan kursiga qofka ku fadhiya waa qawsaarkii ummadda, waa shaqaalihii ummadda, waxaa waajib ah laba arrimood inuu ka shaqeeyo: ummadda diinteedana inuu u ilaaliyo, adduunkeedana uu ilaaliyo, labada xil oo saaran labadaa wey. Dan isagu uu leeyahay hadduu meesha u yimid isaguna waa ku halaagsamayaa ummadiina, maxaa danteedii waa burburinayaayo, aakhiriya adduunba dhibaato weyn buu u soo jiiday. Qofkii kursiga ku fadhiista inuu cadaalad ka sameeyo. Maanta waxaa badan oo inuu wada ognahay qofkii kursiga ku fadhiya si uu xilkiisa u ilaaliyo, cidduu shaqo u magacaaba inay tahay ciddii kursigiisa ku ilaalinaysa, badanaa inuu intaa u eego. Laakiin yaa ummadda wax ugu yaal, yaa ummadda diinteeda ka shaqaynaya, adduunkeeda yaa ka shaqaynaya, midnimadeeda yaa ka shaqaynaya, dhaqaalaheeda yaa ka shaqaynaya, amnigeeda yaa ka shaqaynaya, badanaa lama tixgeliyo. Hebel adiga ma ku raacsan mise kuma raacsana, miisaanka la isticmaalaa kaa wey. Cadaalad darradu meelaha ugu waaweyn ay ka dhacday wey, ama dulmiga ugu weyn uu ka dhaco, allah mustacaan, aad in looga taxadaro wey. Wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, mas-uuliyaddu waa ammaano. Ya ayuha alladhina aamanuu laa takhuunu allaha waarasuul wa takhuunuu amaanaatikum, inna allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Marka ilaahay uu leeyahay ammaanada u guta cidda ehelka u ah, waxaa ka mid ah mas-uuliyaddu waa ammaano. Qof aan ehel u ahayn inaan loo dhiibin. Qabiilku wuxuu keenayaa mid ka dhibay ugu qaylo badan, ugu daroga cun badan ayaa qabyaaladu soo saaraysa. Qofka madaxa waa inuu yidhaahdaa maya kan, kan waa maya, ama isugu waa inuu yidhaahdaa kani socon maayo. Qof kale munaasib qabiilka waa laga helayaa, keena qof munaasib waa inuu yiraahdo. Laakiin kii suuqa ku fashilmay in la yiraahdo shaqa loo helayo, wasaaradda shaqa laga siinayo, halkaa lagu naasnuujiyo, waxa halkaa ina dhigay wey, allah mustacaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ayaa cadaaladda burburiya oo waqtiyaalkan oo kale aad u badan arishwa, laaluushki, in diintii iyo iimaankii iyo cadaaladdii dhaqaale lagu bedesho, oo qofkii karkaarka lagu weydaariyo xoogaa dhaqaalaha oo la siiyey. Qur-aanka in badan baa Ilaahay ka digay, diinta iyo iimaanka iyo caqiidada qof walba ina ka mid Ilaahay uu ballan kula jiraa,
inuu cadaalad sameeyo markii xogaa gacanta looga dhibi cadaalad ay ka kaxayso qofkaas khatar buu ku jira inna alladheena ishtaruna bi'ahdi illahi wa imanihi thamanan qaliilan ulaa'ika la khalaqa lahum fil aakhirah wa la yukallimuhum allah wa la yanzuru ilayhim yawm alqiyamah wa la yuzakkihim wa lahum adhabun aleem bal inta wa'id laysu daba dhigay fiiri kuwa ilaahi balantiisi aya dhaarihi ay dhaarteen ku bedelanaya adduun yar adduunka waxa yaalo qofka hadii la siiyo mar di diintiisa uu dhaafsanayo waa thaman qaliila qiima male ilaahi wuxuu yiri koow kuwaas horta aakhiro nasiib uma jiro aakhiro waxa uma jiraan adduunka waxa cun lahayna cunay maanta qiyaamada ilaahi la hadlimayo ilna xariisiyad ilaahi ku eegimayo ilaahi uu dami dhaafi maayo inta waxa lagu khatimay cadaab xanuun badan waa leeyahay allah musta'an qof walba ina lamida ina kamida ilaahi wuxuu ahdi kula galay inuu cadaalad sameeyo haqa inuu u hiiliyo diinta inuu u hiiliyo mujtamaa waxa danta ugu jidho inuu ugu hiiliyo waxa kamida waa dogtihi nabiga kaleey salaatu wasalaam hadiis saxiixa inuu ku lacnaday la'ana allah raashi wal murtashi war raish midka laaluushka bixinaya iyo midka qaadanaya iyo midka ka dhex shaqeynaya saddexda waa lacnad baa nabiga ku dhiftay kaleey salaatu wasalaam maanta laaluushka la bixinayo qofka xoolaha ummada bixinaya waana sida loo badan yahay xoolaha la leeyahay la bixiyo waa xoolihii ummada laga dhacay qofka saddex dambi buu galay dhicitaanka horta xoolihii ummada uu dhacay waa dambi la rabo ilaahay inuu toobad keeno inuu laaluush ku bixiyo waa dambi labaad ku siinayo inuu cadaalada ku weydaariyo waa dambi saddexaad ilaahay laga cabsa laakiin qofka isagu xoolo uu leeyahay ku bixinaya laaluushka isagu laba dambi buu galaya waa mar hadda xoolihiisa xaraam buu ku bixinaya marka labaadna qof buu rabaa iimaankiisa iyo diintiisa inuu karkaara ku weydaariyo meel daran uu kaga tuuro culimo Cabdullaahi ibn Mubaarak raximahullahu ta'ala waxaa laga wariyaa inuu yiri sharru naas man baaca diinahu bidunyaa ghayri dad waxaa ugu liita qof diintiisii ku iibsaday qof kale waxa helo dhaqaale ha helo kursi ha helo magac qof kale ha helo ayuu diintiisii dhaafsanayaa isaga uga tegaya waxaa ka mid ah waxyaalaha cadaaladda burburiya alkhawf cabsi qofkan qaadiga ahi waa baqaya haddii cadaaladda uu ku dadaalo wuxuu ka baqayaa kursiga in laga qaado wuxuu ka baqayaa dhaqaale inuu waayo wuxuu ka baqayaa maxaan ku raaday magac uu lahaa inuu waayo hadduu cadaalad sameeyo sidaa daraaddeed xaakimka ka sarreeya waxa uu rabo oo cadaaladda rada ah waa inuu mara mar haddii cabsi meesha ay timaado qofka muuminka ana ilaahay kaliya waa inuu ka baqa walaa yakhaafu lawmata laa'im falaa takhaafuuhum wakhaafuuni baa ilaahay ilayhi aniga kaliya iga cabsada ilaahay yiri subxaana wa taala cid kale ha ka cabsanin haddii ilaahay mas-uuliyad kugu dhiibo qofku ilaahay kaliya waa inuu kaga cabsada cid kale wax kastoo ay tahay waa inaanu u eegin waxaa ka mid ah waxyaalaha cadaalad xumada keena alcadaawa qof baa wax idin dhex marayaan waxaad leedahay ilaahu yaa markuu soo gacangeliya qaadi baa tahay madax baa tahay waxbaa idin dhex maray siyaasad baa isku diideen dhaqaalaa isku diideen inuu yidhaahdo bannaanka dhigaya hadda waata inuu soo mareen ilaahay inuu yihi walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdilu cid aad collowdeen iyosan idinku xambaarin inaad cadaaladda ka tagtaan weligaa qofka dirira wax kasta haydin dhex mareen mar haddii cadaalad uu kaaga baahan yahay cadaaladduna waa shay wixiida dhex marayna waa shay waxbaa ina dhex maray waynu is-ogeyn laakiin cadaaladda ka leexanmaya waa inaad tidhaahda ha ka bidin inaad cadaaladda kaaga leexdo marka qofku inuu maxaan ku yidhaahdaayay cadaawad ciday ka dhexayso cadaw iskasa ku timaado cadaaladda uga leexdo waxyaala badan oo dhaca way iyadana aad ayna uga taxadarno ugu dambeyntii waxyaalaha cadaaladda looga leexdo waxaa ka mid ah ummadeena aada ugu badan almuxaabaa wasuxba naas nuujin iyo saaxiibtinimo wuxuu odhanayaa caruurtii baa iga gaajaysan caafimaad bay u baahan yihiin waxbarashay u baahan yihiin dhaqaalan u baahanahay warbilaayada halkaa ku gufayaa laleeya meesha ha ka ceyshee geeya munaasib uma ah waa lagu naas nuujinaya waxyaalaha ay qabaa'ilku aada u isticmaalaan wey oo la yidhaahdo qofka baarlamaanka gala ama dowladda gala waxtar maah markuu dantii guud ka shaqeeyo oo uu dadaalo qabiilkiisu inay nabcistaan yidhaahdaan waxba nooma qaban waxay ka rabaan ma taqaana dadka kale inuu uga hiiliya rabaan xaq uusan lahayn ee qabiilku inuu qabiilka inuu siiyo bay ka rabaa kuwa dowdarina waxba istaahilin bay rabaan mas-uuliyad inuu la raadiyo oo isagu uu ku dambaabo waa muxaabaa iyo suxba iyadana aada in looga taxadaro aayadda cadaaladda ilaahay uu ku dhammaystiray yaa ayuha alladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa'a lillaah ilaahay wuxuu ku soo daray in yakun ghaniyan aw faqiiran fallaahu awlaa bihima qofkan hadduu faqiir yahay xataa
waad is leedahay hadda cadaalad ku fuulisid armu xoola maxaan kiraad uu san bixin karaan oogada aad ka saada xaq baa lagu leeyahay xaqiibaarta inaad ka leexisid maxay yeele ma bixin karaad is leedahay waa uga turaysa waaka meel uu munaasib u ahayn baad geeyneysa waa faqir baad ku geeyneysa isagaan munaasib u ahayn waa qaniya waxaad uga baqaysa bari waxaad ka heli jiray inaad ka weydid ilaahay wuxuu yiri fallaahu awla bihima ilaahay baa kaaga dhow labada qofba ilaahay baa ka mudan cid ilaahay kaaga dhow yahay ilaahay ha uga soo kamaray ugu mana soo kamari kadi ee cadaalad uga ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan ka barayna dhaqankeena iyo jiritaankeena inuu ka dhigo mid cadaalad ku dhisan sida allah iyo rasuulkiisu ina fareen qof walba xil inoo hayana ilaahay waxaan u weydiinaynaa cadaaladda iyo sida ilaahay uu raali ka yahay ilaahay inuu waafajiyo subhanahu wa ta'ala وصلوا وسلموا على النبي الكريم كما أمر الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله حيث قال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما